waxaa markii 74 la soo taagay maxkamad ku taala magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka wiilal 10 oo Soomaali oo ku eedaysan fal Budhcad badeednimo wiilashaasi oo laga soo qabtay xeebta dheer ee dalka Somalia sanadii 2010 bishii Abriil 10keedii kadib markii sida la sheegay ay afduubteen markab nooca xamuulka qaada ah oo lagu magacaabi jiray Taiwan maxkamadan la soo taagay wiilasha Soomaalida ayaa noqonaysa markii 74 sida markii ay uga warbixinayso telefishinka caalamiga ee Hctv. Hello Mustafa, we are here in Hamburg in front of the court building where the trial takes place against the 10 Somali people, and today was the 74th day of trial. We were expecting to hear the final speeches of the lawyers, but unfortunately this couldn't take place because again one of the lawyers proposed to invite new witnesses from dhanka kalena maxkamadda oo la filayay in qareenadan wiilasha difaacaya ay noqoto markii ugu dambeysay isla markaana kulanka ugu dambeeyay ee la sugaya uu noqon doono kii maxkamadda ku soo gabagaboobay ayaa baaqday kadib markii 20kii lawyer ee u doodayay wiilasha Soomaalida afar ka midi maxkamadda ay soo xaadiri waayeen. Defenders suggested today that part of the trial is getting divided so that the court takes place, one court takes place with new witnesses which are supposed to come, and one court takes place with the accused people who have no more requests of witnesses to be heard, so that their trial finishes earlier. mid ka mid ah dadkii ka soo qayb galay maxkamadda iyagu goobjooga ka ahaa oo lagu magacaabo ana ayaa telefishinka caalamiga Hctv TV waxa uu weydiiyay sida dareenka dhalinyarada Soomaalida ahi uu ahaa iyo waliba mustaqbalka ay rajaynayaan. The young Somalians are of course hoping like every other normal person to live a normal life and to finally be free. They want to have the possibility to learn something, to get a good education, so that they can work and support their families. That is really important for them. So, of course, they don't want to lose their time. magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka ayaa la rajaynayaa inay soo gabagabowdo dhamaadka bisha February ama bilowga bisha March ee saddexaad. Mustaf Harun, telefishinka caalamiga Hctv Germany.